magaalada Hargeysa waxaa laga bilaabayaa nidaam cusub oo biyo gelinaya masuuliyiinta hawsha wada ayaa waxay sheegeen in dhuumihii hore ee magaalada biyaha keena aanay si shaqeyn karin badkoodna xumaadeenba dawladda Jarmalka ayaa bixinaysa 18 milyan oo dollar oo lagu fulinayo mashruuca mareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa uga warramay mashruucaasi wariyaha BBC-da Sidiiq Maxamed Burmad oo ugu horeyn weydiiyay halka ay hawshaasi marayso imi kaawlihii geedeeyay qayb muhiim ah gabagabo ku dhaw saddexaad hore loo qado waa diyaar baabkii 23 km ee geedeeyay Hargeys isku xiray biyo ka soo qaadayna weegan gudhiisa insha Allah ila weegada 100% boqol dhameystirmaya dhismayaashii loo diyaarinay qayb ka midana waa dhameystiran yihiin marka biyo Hargeys laba ahaana waxna waxa kaabayaashii biyaha in la helo kaabayaashii biyaha cusbaday baabkii dhumihii biyaha qaaday kaydadkii iyo ceelashii waxna hayd biyaha laftooda marka imika mushkiladu weyn waxa ay hortay dhaqaalaha badan ku baxay waa kaabayaasha biyaha oo ah maxay kaabayaasha biyaha ah sida dhuumaha qaada iyo sistemkii biyaha lagu gudbinayay oo dhameystiran nidaamkii biyaha lagu gudbinayay dhameystiray dhuntii geedeebla ka soo qaadaysay barkadii geedeebla biyaha ku soo dhacayeen ku Hargeysa ku soo dhacayeen oo sidii hore ka weyn waayo waxaan ognahay sistemkii hore nidaamkii hore biyaha Hargeysa lagu waraabinayay waxa nidaam lagu talagalay 100% shacabka Hargeysa degan imika ilaa 180,000 qof ee wuxuuna ahaa beebkaasi beel beeb daala dhuumaha biyaha qaadin oo xilliyada dagaalada soo gaayay wadanka dhaceen dagaalada ku dhaceen biyaha ku fariistay uu dhintay markaa beeb soo daala bixitaan ninka biyo kasta gagna ma qaadi karo oo baqarhayaa oo jilaa oo aad buu jilaa marka in horta systemka nidaamka biyo hor dhan la beddelo ee biyaha lagu soo gudbiyo Hargeysa lagu keeno ilaa ta guriyaha lagu geeyay dadka gurigooda lagu hor istaajinay lacagta ugu badanna halkaas ay ku baxday ceelasha biyaha laftooda waxaan ku rinnaa 3 ceel waan ku qiyaasnaa ilaa 180,000 qof inay biyo siin karaan marka imika 3 ceel waad qoteen hawsha imika maxaa xiga talaabada xigta ma beebabkii ba Hargeysa biyaha nidaamka cusub ee lagu qaybinayo la gelinayaa haddii aad tahay goormad bilaabaysan waad mahadsan tahay walaal laba hawlood waxna magaalada dibadeeda wixii magaalada dibadeeda 3 waxa ay ilaa 4 qaybood labadii qaybood waadka waa gabagabo qaybna sanadkan 2019 laba qayb ay ku dhamaaneen inta kalena hadduu ilaahay raado waxa soo hadha waxa noqonaysa dhow ceelasha soo runtooda iyo sidii ceelal cusub loogu dhiri lahaa Hargeysa gudeed hawshan ka bilaabnaa waxa weyn kaydadkii ay yeelanaysay degmo walba in la dhiso midna degmada Gacan Libaax Axmed Dagax Maxamuud Haybe iyo Koodboor laga dhisay iyo sistemkii nidaamkii xaafadaha kala duwan ee magaalada shanteeda degmo waraabin lahaa marka kaydadka bali faasi waxa yihiin iyo faa'iidada ay u leeyihiin ee biyaha aan waad mahadsan tahay imi Hargeysa mushkiladu ugu weyn ee taala marka laga tago nidaamka biyaha oo yar waxa weeyaan maamulka biyaha ma maamuli karno hadii aan awood u yeelan lahaa maalinba biyaan hayo si u dhayn 100% inaan geeyo matal Axmed Dagax maana Koodboor maana Maxamuud Haybe xaalada lafteedu sanay tahay bi dhaami lahayd imika nidaamka kaydadka aan sheegnaa imika wax ii hirgelinayaan biyuhu markay ku soo dhacaan barkada ganad ku taale xagga dowlad xigta kaydkan ka dhisi doona degmada Axmed Dagax aanu ka dhisi doona hadduu ilaahay raado meesha la yiraahdo Alhuda kaydkan ka dhisi doono ilaa kaydka hore biyuhu ku soo dhacay imika geedeeyay ka imaadaan dhixdooda beebkaas waa beeb la taabanayo maaha talaale biyuhu markay barkada Axmed Dagax gaadhaan Alhuda umba la qaybinaya ta Maxamuud Haybe markay Maxamuud Haybe halka man halayda baa laga dhisiya markay halka gaadho ma la qaybin kara imika mushkiladu waxa weyn beebkii meel kasta waa laga sii caabiyaa oo daloola suuqa hoos u daloola beebkii tagay talaabi marka taas meesha ka baxas taas waxay keenaysaa inaan awood u yeelano inaan biyaha magaalada si siman u gaarsiino ayno samaxaysa marka kulay biyo marka Hargeysa ku soo dhacaan halka kaydka weyn ay tagaan kaydka Axmed Dagax inta u dhaxaysa ciidamada taabana kaydka weyn ee tan ganad ku yaala ilaa kaydka Maxamuud Haybe ciidamada taabana kaydka weyn ee ganad ku yaala ilaa ka gacal baa ciidamada taaban mayso maree dadka Hargeysa biyo laan tarani hayso muddo sanado badan mar walba iyo maareeyo walba iyo xukuumad waliba biyo ugu bushaareysay imika hawshan wadaan ma u sheegi karaysaa xilligay biyaha sheegaysa cabaya qorshahan ugu dambeeyeen maanta way jirtaa Sidiiqo kulay culayska biyaha ee magaalada Hargeysa laftiisuna wuxuu keenaa dhibaatooyin badan oo dhaca tan maanta dhiga xadhigina waa taa ugu dambeysa qorshahaydu waa 2020 inuu dhamaado waxaan filanaa hawlaha magaalada dowladeeda ka socda intaa ka hor inay soo gabagaboobaan waxaan ku rajaynahay 6 ceelan hoogsanayno in dowladda Soomaaliya runtii ay nala qaadatay in iyagana intaa ka hor aan ku dhameystiri doono waxaan rajaynayaa marka sistemkan aanu dhisanay ee xaafad walba biyaha wixii soo gaaray qaybteedana cadaalad ku hesho aan dhameystirno in dadku markaa wixii biyo soo gaaray magaalada si cadaalad ah u qaybsan doonaan qorshihiisu waa 2020ka laakiin shardiga ku xidhan baa wuxuu yahay dee Hargeysa waa magaalo si dagaalka looga soo noqday aad loo degay qorshe wanaagsan aan lagu degin wadooyinka wada xidhan yihiin maalintii ilaahay soo galiyay guryo ay extensions ay wadooyinka soo galiyaan ay soo isku soo biyo ku soo durkayaan iyadoo taa magaalada dhagaxa marka reer Hargeysa dhamaantood iyo dhamaan hay'adaha kala duwan ee dowladda khusayso dowladda hoose Hargeysa laamaha amniga iyo xukuumadda dhaxaba
iyo shacabka reer Hargeysa ugu muhiimsan waxa laga rabaa hawsha inay la shaqeeyaan oo markay seas ku soo hagaagto guriga ku soo hagaagto tukan cidlada ku soo hagaagto aan la oran dhulkii hebel baa la doonayaa ee laba biyo Hargeysa maalintii dib inooga dhacan boo maalintii naga go'an